كلنتو ناكشن داود ديال وسلطان كتيف يكوسو قد بنية وراركي اقود دبيي قد بدان قيبتان كو ايقد دورنا وحا اقو ووين ودياشي هوي مارا ايا لولا ايهاي وحينا موجين ايان ان ايبا كسو هر جيدان دولد دي يبارلبانكي يقو آن دي مهيمكا فرين تايدرين ساعده اقود دبيي شرار كدعاي يكو هاد السعون ايه وحا لغا فلاكر ايان كوسو قد بنية وحان سودو كالكوسو قد بدورنا gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo lagu eedeynayo ishoystaag inuu ku sameeyay shaqada xildhibaanka sababtu maxay tahay Aadam Madobe waxa la leeyahay isaga ayaa qaata go'aanka warbaahinta looga mamnuucayo xarunta baarlamaanka gaar ahaan xildhibaanka mucaaradka ee la hadlaan fariin kale culus ayaan kula wadaagayaa sidoo kale waxaan muqaalkan ku faafahi doonaa Muuse Biixi maxuu ka yiri heshiiska Masar iyo Soomaaliya Biixi oo difaacaya heshiiska Itoobiya uu la galay weerar ayuu ku qaaday dawladda Masar fariinta uu diray ayaan kula wadaagayaa sidoo kale waxaan faafahi doonaa hadii alla qadaro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la leeyahay safar ayuu ku tagaya kale dalka Djibouti muxuu yahay safarkaasi kale qodobadan ayaan ku eegi doonaa qaybtan hadii alla qadaro gaarsiiyo muqaaladan saaxiibada Soomaaliyeed fikirkiina waa muhiim nala wadaaga ma ku saxan yahay odayaasha hawiye inay naqdiyaan baarlamaanka Soomaaliya iyo xildhibaanadii heshiiyay xildhibaanadii Itoobiya taageeray in la raali geliyo ma lagu saxnaa mise iyaga mudnaa inay wax raali geliyaan fikirkaas ayaan u baahanahay nala wadaaga qaybta commentiga ayaan noo balana soo dhawaada Muqdisho waxa ka soconaya shirar isdaba joog shirarkan waxa diirada lagu saarayaa dagaalka dhex taftay odayaashii dhaqanka iyo sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya oday dhaqameed maxaa loogu talagalay horta shaqadiisu maxay tahay oday dhaqameed ma in masalix u raadiya ma sawo inuu dab horiyo su'aashan laga jawaabo la raba ayaa taasa raggan hadda hadlaya ee odayaasha hawiyaasa iyagu ma afka hawiyi ku hadlayaan oo ma u dhayihin mise waa garab gaar su'aalaha kale taagan ee in laga jawaabo muhiimka tahay ayaa markaasi qayb ka tahay haddaba in Itoobiya lala dagaalamo la iska difaaco wuxuu ahaa go'aan dawladeed ee ma ahayn go'aan oday dhaqameed wuu jiraa qalad ka dhacay baarlamaanka oo hadda in xildhibaanadu ay kala jabaan iyagoo qadiyadii ummada ku kala jabaya taasi fashil inay ahayd cid walba og oo cid mooga ma jirto yaacni nin walbana dad iyo deegaan uu matalaa dadkiisu markii ay qalad galaan inuu taageero waa qalad markii laga gardaray yahay laakiin inuu u heelay ayaa muhiim waxaan ula jeedaa gobolka Bakool boorar wax la soo qaatay Itoobiyaha Masar maya ah xildhibaana taageeray dadkaas ma qaldanaayeen mise su'aashu waxay tahay waa la ogyahay dadkaas inay qaldanaayeen laakiin xildhibaanadooda matalaya waxa laga rabay inay toosiyaan taasi waa qodob odayaasha dhaqanka intee uga bannaan inay arintan ka hadlaan waxa uga bannaanado kaliya inay yiraahdaan af Soomaaliyeed ayaan ku hadlaynaa qodobka koobaad laakiin haddii la yiraahdo af hawiye ayaan ugu jawaabeynaa waxay ka dhigan tahay dawladdiiba in qabiil lagu soo koobay qayb yaroo Muqdisho joogtana ay matalayaan taasina muhiim ah baarlamaanku waxay isku xilqaameen in arintaasi heshiis laga gaaro gudoomiyaha baarlamaanka hor socday sanataro iyo xildhibaano kale ayaa horbooday way isku howleen oo heshiis laga gaaray laakiin odayaashii wali waa far soo taagan su'aashu waxay tahay oday dhaqameedyada maanta ku doodaya inay baarlamaanka naqdinayaan go'aankooda muxuu yahay iyagoo weliba doodadu ay tahay koonfur galbeed ayaan ka soo horjeedna la dagaalsana iyagu ma dawladda haddaba odayaasha wiil mar kale ayay shir jiraa id qabteen maanta magaalada Muqdisho ku qabteen arrimo xasaasi ku aadan xaaladda dalka ayay ka hadleen sida arrimaha Itoobiya shirkooda ayayna si gaar ah diirada ugu saareen muranka ka taagan xildhibaanada taageeray Itoobiya iyo kuwa taageeray Masar waxay sidoo kale ka biyadiideen raali gelin la siiyay xildhibaanada Koonfur Galbeed oo ay u tageen xildhibaano kale oo ka soo jeeda Hawiye kuwaasoo raali gelin siiyay nabadoonada marka hadla waxaa ka mid ah nabadoon Cabdinuur Axmed Diiriye oo lagu sheegay inuu afayanka beelaha Hawiye oo ka hadlay shir jiraa'id wuxuu shaaca ka qaaday in xildhibaanada bixiyay raali gelinta iyo kuwa taageeray Itoobiya ay isku mid yihiin yaacni same inay yihiin
وعجيب يلاياب وحوري واحد جراح اللبانو بيلاه هوية كمدة او سياسة دا كو ساقيدي كونا متلايي ريالي جرين اوغو تغي اللبانو دي درين كشعب كصوماليات جليي ايتوبيا كو تاغيري بارلبان كهورتيسا وحاسلق قادناي انان اللبانو دي تغي iyo kuwii ka horeeyay ee afayeenka u ahaa Itoobiya inay isugu kaayeen mid yihiin maanta wuxuu raaciyay waxa wax lala yaabo ah waxa ah nin xildhibaan ah oo odayaashii reer ligirin ka bixinay oo xaal ka bixinay waa waxan horey loo arag ayuu yiri waxa kale oo ku baaqay in shacabka Soomaaliyeed ay dhidhiyaan ilaashadaan wadajirkooda difaacdan madax banaanidooda way fiican tahay in la difaacdo madax banaanida laakiin su'aashu waxay tahay ee odayaasha dhaqanka ee fariiray faraka dheerata ah ee baarlamaanka isku diray ee dabka dhaxshiday ma inay masaalixda umada ka hadlaan maadaama magacay wateen iyo salaadiin aba suldaana ay yihiin ma waxa la rabay inay baarlamaanka heshiyay ay taageeraan mase inay dabku dhaxshidaan su'aashu waxay tahay dadka Soomaaliyeed ayaa looga baahan yahay inay ka jawaabaan qodobkaasna halkaasan uga gudbaya oo ku dheeraamayo odayaasha dhaqanka iyo adeerradan hadlay maadaama yihiin odayaal Soomaaliyeed waa hagaag dhinaca kale inuu eegno wararkan kale ayaan eegayna baarlamaanka Soomaaliya qudhiisa doodo xoogan ayaa ka soo laabanay gudoonkii baarlamaanka kulankii saddexaad ayuu baajiyay hadda intuu furan yahay fadhiyadan sababtu maxay tahay inkastoo la leeyahay madaxweynaha ayaa dalbaday in la baajiyo haddana xog kale waxay sheegaysaa in dagaal oo guri ka dhex jira baarlamaanka oo laga cabsii qabo in la isku gacan qaado in colaad ay ka dhax aloosanto in xildhibaanada mikrofoonada isku garaacaan ayaa baqdin laga qabaa ku darso qorsho kalena ayuu waa jiraa oo ku saabsan in waqtiga laga luminayo dawladda sababtan u leeyahay waxay yaala go'aanno masiiriya oo dalka iyo dadkaba ay u baahan yihiin in la dedejiyo arrimaha doorashada ka mid a dhammaystirka dastuurka ka mid a asxaabta ka mid a xisbiyada la dhammaystirayo waxa kor loo hayaa weli guddigii doorashada golaha wasiiradu soo maray waa qodobo masiiriya yacni xasan shiikh ma in waqtiga laga dhammeeyo ayaa la doonayaa mise qorsho kalaa jira su'aalaha taaganee in laga jawaabo ay muhiimka tahay ayay qayb ka tahay sida marka xogo hoose sheegayaan nin walba waa isqarinayaa fadhiyadii baarlamaanka waa la baajinayaa kooram la-aan ayuu mar u baaqanayaa mar gebi ahaanba isaga dhan waala doodo xooganaa ka yimid waxaa la leeyahay marka guddoonka fadhiid ayuu noqdaa aan lagu faa'idin fidnada ugu weyn ee baarlamaanka hortaagana waa guddoonka oo shaqadiisii gabay doodaha taaganay qayb ka tah waxaa gebi ahaanba hakad galay kulamadii golaha shacabka ee baarlamaanka xiisadda haraysa baarlamaanka soomaaliya ma awgeed ayaa loo baajinayaa iyo kara aragti duwanaanshaha mise wararku waxay sheegayaan in uu u baaqday kulankii golaha inuusan guddoonku weli faahfaahin ka bixin kulankan waxaa ka horreeya fadhiyo kale oo sidaan oo kale u baaqday waxayna dhammaan dib u dhacyadan muujinayaan inay istaageen shaqadii baarlamaanka sababta ugu weyn waa muranka ka dhashay arrinta Itoobiya gaar ahaan joogitaanka ciidamadeeda ee laga taageeray Koonfur Galbeed xaaladda ayaa isku rogtay isqabqabsi muushino la isugu hanjabayo iyo xildhibaanada taageera Itoobiya in iyagana la yiri xasaanada laga qaadaya waxa arrintan soo farageliyay guddoonka marka laga tago baaqashada kulankan ee baarlamaanka haddana waxaa jiray go'aanno culus oo ka soo baxay guddoonka oo warbaahinta looga mamnuucay inay wareysiyo iyo shirar jiraa'id xildhibaanada uga duubaan gudaha baarlamaanka iyo xarunta horteedaba amarkan ayaa si toosa loola wadaagay warbaahinta gaar ahaan wariyaasha soo tabiya wararka la xiriira baarlamaanka iyo doodaha xasaasiga ee ka jira waxaana go'aankan ee si toosa u sameynaya shaqada warbaahinta aba u sameynaya tallaabadan waxa qaada waa guddoonkii baarlamaanka wuxuu isla go'aankan uu sameynayaa xildhibaanada qudhooda oo fariimahooda ku soo gudbi jiray shirarka ay ku qabtaan xarunta baarlamaanka horteeda shir jiraa'id waxaa badanaa qabanayay xildhibaanada mucaaradka ku ah dowladda kuwaas oo dhaliilo culus u jeedinayay hoggaanka dalka ugu sarreeya lama oga sababta rasmiga ee ka dambaysa arrintan balse waxaa lala xiriirinayaa xiisadda ka dhalatay hadalladii dhowaan ka soo yeeray xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee taageera Itoobiya kadib shir jiraa'id oo ay ku qabteen bannaanka xarunta golaha shacabka
وانا صوابت اوغوين اي لوغو نسبين اي معارض كوي دي نحل لبانات وحي شاقان اني سن اوهو قان سمي دوني فرنقا اوغو هرية بارلبان كان يكو قبض دونان وانا صوابت اللبات اي لو نسبين اي ان لو باجي فرنقا بارلبان قدونك مارك اي دا ووين ايا كودا عاية حد اي دا هاس حد دي اوستان اسكا ميرين ادم دوبي اساقا قد ايسا اي كسو بيو شباد دونتا ان حالة دا ودن كو فراحة كبح اي مكرا وحينو ايجينا قدبا دي موسى بيحي ايوه ويرك او كو قاداي مصر يا صومالي موسى بيحي ايا سي ادك اوغا هالي هشيس كاي دولة دا صومالي لقا شاي دولة دا مصر اساقو كد ديگا قطراها مصر انا يكو تهيبا قبل كا اوردن بيحي اساقو دلوينا هالله هالي واحا او كو العلي ان هشيس كان اي لقالين اتوبي او داقن غالي دونو اسلاما كان مصير كودا ايسان عدن او دبا فريسة دوني warkii hadda ugu dambeeyay warkaas ka dambeeyay waxa uu ahaa in lagu taageeray war lagu baahiyay madaxtooyada Soomaaliland in abi uu ka yiri ee shirkii Shiinaha waxaan heshiis la galay Soomaaliland waana dhaqan gelinaya kulli anigu ma arag laakiin sidaas ayaa lagu baahiyay boga madaxtooyada Soomaaliland wuxuu yiri Muuse Biix markaa xamar dadka degan ee Masar saldhiga ciidan siiyay waxaan leenahay laba isma qabaneeso inaad lahadaan Soomaaliya ayaan mideeyneyna oo habashay ayaa nagu soo duushay oo waan iska difaaceyna iyo masar ayaan keensaneyna oo Soomaaliland ayaan xoog ku qabsaneyna Muuse sidaas uu ku dooday su'aashu markaa waxay tahay masar sababta loo keenayo ma nabad ilaalin Soomaaliya mid difaaci Itoobiya ma soo arimay Soomaaliland wuxuu si adag u sheegay in imaashaha masar ee gobolka geeska Afrika uu yahay qatar cadiim oo weyn isagoo dowladda Soomaaliya ku dhaliilay sababta ay heshiis ula galeyso waddan ay seen xuduud wadaagin waddan marka heshiis military la galeysid sharciga dhigaya dadka ku taqasusay waxay leeyihiin waa in si xuduud kula lahayn sababtoo waddan xuduud kula leh heshiis difaac ma la galaba ninka masaarida ah ninka masaari iso kaxaysa ayuu yiri Muuse ee heshiis iga marabo Ethiopia nagu markaas dhul ma siineyno oo aan ka kireynayna waxba is dhaafsanay sidaas ayuu ku dooday Muuse bi biixii wuxuu u jawaabay dadka ku dooda sababta ay Soomaaliland heshiis ula galeysay Itoobiya oo dowlad kristaana sharciga anaga kristaanka noo diidaya hanoo sheegan ayuu yiri Saudiiguna wuxuu ogolaaday in Shiinaha iyo Mareykanka uu heshiis la galo madaxweynaha ayaa u jawaabay Soomaalida ku nool dalka Kenya ee ka soo horjeeda qorshaha Itoobiya kuwa ku nool dalka Itoobiya ee Soomaalida heshiiska kula saxeexatay Soomaaliland qolada Kenya degan ayuu yiri waxaan leenahay aan ahaano dad dirisa Soomaaliya hadda rabtaan idinka wax ku darsada Muuse Biix ayaa sidoo kale sheegay in MOU ga Soomaaliland la galay Itoobiya banaanka uu soo dhigay cadaw badan oo Masar gacal u arkayay isagoo dadkii ee uu la hadlayay ugu baaqay inay garab istaagaan dadka ay u arkaan inay difaacayaan dadkooda qodobadiisa la dhageysto danta soomaalida ma hayo iyo shicibka waligaa yaa la helinay Itoobiya in xoraad ay lagu wadeen Masar u heerinay wardi aqli baa waa ka duulnaata Masar dadteed ha qabsato dadteed oo qosana Itoobiya intaas oo xalana laga raxaysa dadka ku nool maanta Soomaalida ugu furcoon ugu darweyn qaar baa ilaahada waa dowlad Kirishtaan ah oo maxay soo galay waxay soo sheesay culimada joogtaa ee xadiiska ay aayada tidii dad kristaana la laga gali karo in heshiis ay waarsiin bal waxa ma jiray wixii ahaa rukitaanku waxay gowracaan oo lagu kartaa waa la kala guusha kala diibowrey bal halka laga diidayo ee Saudi Arabia oo maka iyo madina ilaalisa ay China iyo diwul ba heshiis la gala galayso ee aniga wadada qaarkood ii raayihiin maxaa Itoobi la galaysa qeyb sheebad haysa qeyb yaro maxaa dadka wax galaysa war waa la galayna uguma adeegna ugaabaan iyo lamayd gaab waxaad eegtaa soddonkii sano dambeeyay diinta islaamka Itoobiya soo u fiday masaajidada ay leedahay
هل كاي كجا دبر ايجا اسلام بتمنو كاي انا هذا كو هاي سو ايتوبيا بس ما صاروا شقين سو ما فقريا غوكو وديتا لو هذا عيشتو وكل بارك حدا كو سو مش سو ما هو ما تريو نيك حمر شوبيا سيسي ميا كير يا تا مين مير يا تا ايتوبيا ما تيزك انت السومالي لا نعود ولا شي اركيده وي واحد البوضه ما عندها شي حريه هين معقول ما هاي اوفر تو الى ليش مثلا حتى تلاماتا اي كم وقت تدرس كاركي صورة قال ما لها وهي ايتوبيا تدرس عقلية دي لميدي تنتهي ايو الاركيسة ام ويقو هنقرية تاسوه خبال وحي حي حقرية انا حيبت قولنا ده حمر مانتا ايه لك مساري لك انتي ايه ساليك السينة ايسا ايه رميز بالله وار لماه نسبة قبتا سوى معلومة نمدين انا وحمشي وكريتاني نمسوه دون شيء يوم مصر بقى كيفصل يا وسومالان بقى حكم قفصل يا يلا ما اسمعي سقطة لكن مصاري زوك حيثي بس والله من رحمة الحمراء وهي حيا يتوبني هو حدر مثل يرسل يا قولنا ما سيلا يا وقال لك كريري يا من قولنا ما سيلا يا وحنت هون عم يا قولنا سومالي سومالي لا هي يتوبني دك إيه كذي وحنا هون قلنا كلام طريا قرار الصومالي دعا ايتوبيا كاملة قارب الله معلينا وإما كيدا هلا بلوك الصومالي وحرسينا يا حوشي كبادي عين كاسانا وروح الاسكوبي شنت الصومالي هلا مدين شنتي هو كم مارنتين وكبر الله قولي هين وين باقا دي ايتوبيا كبادي شيرا كاشي وحاليا براهي إثيوبيا هي سومالي لاو شارع ولود ورسنا جترابي وحوض يشهد هذا دي دمتها هي بحال دوريسة سومالي لا تاكد دي دمتها هي أنا هذه إثيوبيا حول سود دولة كريسي وحا كان شيل يا ليه ليش راح حوض بروح على سومالي لكن دول سنة كإثيوبيا كم إلى سومالي هاي تاي وراضي وحول أفيا ورانا كيريا اسكو مستطاي اه دي الكسو قادي اه قريباني اه حلي ما داري تان دولة كيريا تان دولة كيريا ولا يا حي لما دولة موشارا فركا حدي نانا حالي ايو كما اه دا عامو وايو قرانا ايروني شمتيا لكسو قادي سا حلوضان قول نحيا وحنون نحيا سوالي لا سوالي لا كمونا دولة قيام نو سوال من اقل حيسا عراد ايو قابان سوالي لان اي هل كان مسيات تدو بسو قادي أرمنا دين الإسلام في دين سوونا نقانا إسلام في إسلام كمون من قيام شاكسيد كما سوونا إسو هذا جي عدو بسونا لا حطو إسو هذا جي نال يرى وحام شلي يدد كمون مرسل إنا هلا وارد وسوي دوي عدو يوم بدن باتنا وار عدو وحورا بسوالي إيه دي إلكي هالكي سوى حد شوبي وانا برعان شوبي إيه دي أقول ملكي مرايكا كيار رصاصتا ومركا كي كيرسيو iya wa odi arada hanta ka aha ee imaraadka laga aha ee loo bedelay ma soo dhigay meesha la yahay xamar taabarki u dambeeyay duuliyaasha ay ku tanaysanayaan baleedere oo ka mid yahay axmed kale inaan joogay diida hargeysay oo duqeyaan taasi ku tabarnaa iyagoo jooga faan maadi u dambeeyay oo diyaar garaynayo iyada oo libiya markay soo dirtay arsaasta oo gurmada ka tagay oo intuba ka soo dageen ayaa hargeysay iyo qurca iyo meer iyo gelo lagu garaacay oo halkan wajahaan oo diyaaradii noo garaacay markaa adeer iyagoo intaa wadaale ninka dalka ay markuu dalkiisa difaacanayo ma dhaqaaqayo lamaanaad lagama halkaan kaan intaasi waa horay suuq ay tagtay iyo adduunka oo dhantiisa badan waa intii ilaahay naga booyay iyo niyadiisa cilmaysay meedan qaadanay ku yiri xal uu raacay saaraysa tartan ma ka hadlo meedan aan bayashi raacay sidii kanu daafacay waxa labada soo xirayaa MOU wuxuu soo saaray انت دونيسا الى مصر يا اخوانك يا وش عيسان ما هو انك يا وش عيسان